gudida guud madax dhaqameedka iyo wax garadka beeraha garxajis oo shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka midaysan yihiin shirweynaha beeraha garxajis ee loo asteeyay inuu qabsoomo 26-ka bisha Juun ee soo socota. Inaanu annagoo midaysan u garxajisa ku dhawaaqna shirkii garxajis kii diidanaa iyo kii ogolaaba inaanu isku ku heshiinay in 23-ka soo maheen 23-ka Juun inuu shirka garxajis ku midoobo. Aniga iyagana la hadlaya waxaan ahaa raggii berigii hore ka soo horjeeday, laakiin maanta kama soo horjeedno. Shirka waa ogol lahay, shir cid loogu tashanayana ma aha, waa shir la mid a shirarkii hore beelaha Soomaalilan ay geli jireen. Cid uu curfi ku yahay iyo cid uu dhibayo iyo waddan uu duminayo sida dadka qaar ay warbixinta ay geliyaan ma jirto. Marka waxaan u sheegaynaa ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqotee, shirkaas in taageero iyo sidii shirarka loo taageeri jiray mooyaane aan dibadda loo geysan aanu kuna dhannahay. Shirka garxajis in badan baa laysku huuqinayay oo lalahaa waa lagu kala qaybsanayay. Maanta qof kastooba arag waa lagu midaysay. Waxaan wanaag ahaynaa ka soo bixi maayo. Inta Caaqil Cabdirasaaq, Maxamed Askar iyo Mataan Gahir ay ku soo ururiyeen, haddii loo arki jiray had iyo jeer marka shirka garxajis laga hadlo in lagu kala qaybsanaan jiray, maanta tana waxay idiin caddayn doontaa, aa ka dheehan doontaan oo aragtidii ugu filan in lagu midaysan yahay. Kolley garabkii annagu hore shirka wadaanu ahayn waa soo dhoweyneyna, maadaama ciddii naga maqnayd ay nala qaadatay, aadna waa ugu faraxsannahay, aadna waa u soo dhoweyneyna. Dhanka kalena waxay guddidu ka hadleen shaqooyinkii ka dhacay deegaanada Tukaraq iyo Ceelaf Weyn iyo roobabkii duufaanada watay ee ka da'ayay gobollada Soomaaliland. Arrinta Ceelaf Weyn haddaanu nahay beesha garxajis ee imika isu timid ee baaqa qabanaysa, ilaa imika qaabka ay u socoto kuma qanacsanin. Waxaan u haysanaa dariiqii loo mari lahaa ee arrintaa lagu saxi lahaa inaan weli lagu soo dhicin. Marka waxaanu laakiin annagu dee ummad baanu nahay, dad waaweyn baanu nahay, maanta hadal curfi leh oo ummadda kala kaxeeya oo dhib keena ku hadlimayno. Horta waxay ahayd marka hore dadka dhexda ah ee aan dadka ahayn inay iyagu arrinta galaan oo ay gacanta ku qabtaan. Lawaa waxaanu filaynaa garxajiska wanaagga doonaya iyo habar jeclada wanaagga doonaysa insha allahu inay u kici doonto, geli doonto. Markaa maanta waxaanu leenahay arrinka waxaanu la sugaynaa ama shirkayaga wax wanaagsaniba ka soo bixi doona oo annagaa daweyn doona. Waxaa garanaysaan faarax suusle arrintu daweeyey. Wallaahi alcadiim markaan xusuusto waan jirlacooda, caaqilka wanaagsanaa ma garanayo, arrintu daweeyeyna waa garanaysaan. Maantana faarax suusle nagama dhiman. Haddii cidka loo daweysa la waayo anaguba waanu daweyn. Tukaraq, arrintaasi waa arrin adag weeyaan. Arrintaasi laba meelood baa Soomaaliya dowladdii dee isku jirtay markay burburtay laba meelood baa dhisnaa. Maanta labadii meelood in dagaal dhex maro annagana lama qurux badna. Waxaanu leenahay cidda wada duulaanka waa la iska garanaya, cidda wada duulaanka iyo gardarrada inay joojiso. Allaaliyo wax dagaal laga faa'iidaya ma jiro. Dowladaha waaweyna Maraykanka iyo Ruushka iyabaa dagaalka ku masallafa. Inta yareynu kabnay ayay burburi doontaa, cid ka faa'iidaysana garan maayo. Taana waxaan leeyahay war cidda dagaalka waday waa bil Rabadaan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dad meel kale tegaya maaha. Duufaantii roobkiina helay dhibaatada ka dhalatay. Horta qadarka Ilaahay aan aqoonsanno, Ilaahay baa inoo qadaray marna inaynu abaar, inay xoolayo dadba lagu baxo, marna barwaaqo lagu baxo. Haddaynu barwaaqo ku baxnay kolley waa ka murugaysannahay, waa tacsiyadeyna dadkii ku dhintay, kuwa la leeyahayna in Ilaahay soo dhaweeyo. Waa ku ducaynaa kuwa dhaawacan Ilaahay bogsiiyo, waa ku ducaynaynaa. Waxaan kolley anigu in badan baan meesha waan la xidhiidhay. Arrinta ugu murugada badan waxay ahayd 20 qof ka kooban iyo xoolahoodii nirgii laga helay si warka nagu soo gaadhayaan. Waa masiibo cadiim ahoo inay dhacaysa. Ciddii ehelkii iyo qaraabadii ayaa ka baxeenna. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.